Hay'adda Al-Huda ayaa deeq raashin oo dhameystiran u qaybisay 400 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku nool magaalada Burco. Deeqdan raashinka ayaa hay'adda Al-Huda ugu talagashay inay dadkan danyarta ku afuraan, waxaana qaybinta deeqdan raashinka kala qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda Al-Huda, Mayorka degmada Burco Cabdirsaaq Ibraahin Cabdi iyo Xiliban Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland. Gudoomiyaha hay'adda Al-Huda ee Soomaaliland, Sheikh Cabdinaasir Iid Maxamed, oo halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan raashin ay u qaybiyeen dadka danyarta ku nool magaalada Burco. Waxaan halkan aan ku qaybinaynaa deeq raashina oo ay siddo hay'adda Al-Huda, deeqdaas oo nagu talagalnay magaalada Burco, guud ahaan gobolkana wax ka mid ah oo horan aan kusoo qaybinay. Deeqda iyada ah ee maanta aanu bixinayno waa raashin, markaa halkan aanu dhigayno 400 oo qoys. Horena waxaan usoo bixinay 300 oo kale oo isla gobolkuna ah, oo qayb macalimiin aanu siinay iyo qayb aanu siinay meelo ka baxsan magaalada. Isku guud ahaan 700 ayaanu gobolka ayaanu ku qaybinay, oo 400 ee saaka Burco ay ka mid yihiin. Waxaa markaa raashinkaas ka kooban yahay 7 shay: waa sonkor, bariis daqiiq, timir, caano, saliid iyo shaah madow, kaasoo nagu talagalnay inuu bisha uu ku filnaado qoyskiiba haddii Ilaahay yidhaahdo, laguna talagalay dadka danyarta ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan oo nagu mahadnaqaynaa inoo sahlay, inoo yasiray, inoo fudaydiyey in maanta deeqdaas ay halkan soo gaadho. Intaa kadibna waxaan u mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ku soo deeqay maalkooda si ay u afuriyaan dadka walaalahooda ee sooman ee aan awoodi karayn in ay iyagu markaasi ay raashinkii ay iska bixiyaan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha hay'adda Al-Huda, Sheekh Cabdullaahi Habiib Xuseen, oo runtii isagu ka soo shaqeeyey sidii deeqdan halkan ay u soo gaadhi lahayd. Waxaan aad iyagana ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, saaxiibkay Xildhibaan Cabdullaahi baan isna runtii aad ugu mahadnaqayaa. Hawshana runtii intaan wax qaybinaynay gobolkan wax ku qaybinaynay nala joogay, weliba isagoo 2 goor safar Hargeysa ka soo galay halkan noogu yimid. Jazaakallahu khayra maalayna kolley. Xildhibaanku wuxuu aad jecel yahay arrimaha khayriga ah iyo sidii uga qayb qaadan lahaa. Isagana waan u mahadcelinaynaa. Wasalana min almuxsin alfaadil alkariim faacil khayr, asal allaha tabaaraka watacaala an yubaarik lahu fii maalihi wa fii rizqihi wa fii waladihi, asal allaha tabaaraka watacaala yajcalhu fii min ahli alfardawsi alacla. Maayorka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi iyo Xiliban Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer, door muhiimana ka qaatay inay deeqdani timaado gobolka, ayaa uga mahadnaqay mas'uuliyiinta hay'adda Al-Huda waxtarkan ay u sameeyeen dadkan danyarta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta hay'adda, ugu horreeya Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdinaasir iyo culimada kale, oo runtii intii u dambeysay ee abaaruhu jireen baanu si joogta u wada xidhiiri jirnay, oo sidii deeqahan ay u soo gaadhi lahaayeen gobolka runtii aad iyo aad noogu dhega nugla oo ka soo shaqeeyey oo soo gaadhsiiyey gobolka. Waxaan leeyahay insha allahu tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka haydu ku daro dadka kale, muxsiniinta iyo ganacsatada iyo dowladdaba. Xilli adag baa lagu jiraa, weli roomadiino dadka haraad bay khatar ugu jiraan, nafaha bilaa aadanku khatar bay ku jiraan. Waxaan usoo jeedinayaa insha allahu tacaala inuu qof waliba jeebka furo oo insha allahu tacaala dadkaa gurma degdega lala soo gaadho. Xukuumaddana waxaan gaar u leeyahay, miisaaniyadda waxaa ku jira dhismayaal badan in ku dhow $300 million oo dollar. Waxaan leeyahay waa maalinta ay mudnayd in dadka meelaha laga leexiyo nafaha bilaa aadanka lagu badbaadiyo, sidaa awadeed in biyo degdega lala soo gaadho dadka. Saaka dhul badan baa qayladhaan adeegi ka jirtaa oo nafaha bilaa aadanku khatar ku jiraan. Markaa waxaan leeyahay insha allahu tacaala taana cid kasta oo muxsiniina iyo ganacsatada iyo xukuumaddaba fariintaa waan u dirayaa. Ugu horreyn waxaa mahad leh Al-Huda iyo Sheekh Cabdullaahi Habiib. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo Xildhibaan Cabdullaahi dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka jasaa siiyo deeqda aad soo gaadhsiiseen dadka masaakiinta Burco. waxaan biyaha u dhaaminaynay berigii dhaweytow 127 goobood. Dadka badankoodu waxyaabaha ay aad ugu baahan yihiin marka biyo la'aanta iyo cunaalaanta laga yimaado waxaa ka mid ah
inay hanahaynin weelkii biya ama barkado ka jajaban oo dib loo sameeyo ha noqdo ama ceelal loo qodo ha noqdaan. Waxa labaad ee kale ay la dhibayna waxa weeyaan goobii waxbarashada iyo caafimaad. Sheekh Cabdalla Habiib iyo guud ahaan Alhuda, in maadaama aanu nahay degmada koowaad ee dalka ugu weyn marka tuulooyinka laga yimaado iyo gobolka labaad ee dalka ugu ballaaran iyo magaalada labaad ee dalka ugu weyn, in arrimaha nalaga soo caawiyo haddii ilaahay ka dhigo wixii aad awoodaan. Waxaan kaloo aanu idinku bashaaraynaynaa inaanu diyaar gelinahay xaruntii aad gobollada bari ka quudin lahayd, maadaama xarunta guud ku leedihiin magaalada Hargeysa, inaan idinku soo dhoweyno oonu xarun aad ka dhigataan aanu idinku taageeri doono insha allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ah ee Alhuda oo runtii keentay deeqdaas loo baahan yahay waqtigii munaasabka ahaa. ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo hay-addii tis qaadana ilaahay ha ka dhigo. waxaan leeyahay xildhibaan cabdillaahi yuusuf oo isaguna odayaasha hay-addan ku lamaana oo maaragtay la soo shaqeeyey, isagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda. ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay sadaqada xilliga qaaliga ah kusoo beegantay ee ay baxsadeen ee ay bixiyeen hay-addaasi in ilaahay wax weyn ku siiyo. geesta kale, qaar ka mid a dadkii danyarta ahay loo qeybiyey deeqda raashinka ayaa uga mahadnaqay hay-adda Alhuda deeqdan ay u qeybisay. hay-adda Alhuda ee nasoo caawisay, ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, ilaahay xawlka jannada haga waraabiyo, ilaahay xaraqa naarta haka dheereeyo, ilaahay muslimiinta ka soo qaaday iyo iyaga dalbadayba khayr iyo xasanaad baan u rajaynaynaa. annagana ilaahay dheecaano shifaah nooga yeelo. alxamdulilahi rabbil caalamiin. kun jeer baanu mahad u celinay, kun jeer. ilaahay waxay doonayaan baha ka siiya, annagana ilaahay dhadhamo shifaleha nooga dhigo. alxamdulilah. hay-adda Alhuda la yidhaahdo wayna siisay raashin maalinkan maanta oo sabti ah. waxa weeye khayr allah ha siiyo, way mahadsanta, aad iyo aad bay mahadsan tahay. waanu qaadanay raashinkii, waa annagaa ku fadhina. hay-adda barakaysan ee raashinka siisay mahad baanu u naqayna iyo sharaf khayr leh yaanu u mahadnaqayna. annagana ilaahay ha noo barakeeyo, iyagana ilaahay sharaf ha siiyo. jaamaca Salibaan Cumar Gadhka, Ulsha TV, magaalada Burco.